tan iyo markii shaqada tobabarnimo ee kooxdaasi laga bedelay julian labatok natiijadii xanuunka badneed ee uu kala kulmay kooxda kubadda cagta ee barcelona ideediyaaaankii bishii lasoo dhaafay ee oktoobar madrid waxay u muuqataa inay kusoo laabatay wadada saxda ee guulaha real madrid ayaa dhibaato badan ku bilaabatay xilli ciyaareedkan mana mudna kooxda yurub ka dhisan xiligan inay ka mid ahaato kooxaha kaalinta toddobaad ama kaalinta sideedaad ama kaalinta sagaalaad u dhaxeeya horyaalka spain ee la liiga waxaase taasi sabab ku noqotay in towbaraheedii cusub ee badelay zidan ee julian labatog towbarihii hore oo xulka qaranka dalka sbain uu wadi waayay hanaanka iyo sida loo hogaamiyo kooxda cadcadka ee ka dhisan caasimada madrid kooxda dhiisha garoonka santiego bernapo ayaa xilligan maraysa marxalad kala guur ah marka la fiiriyo heerarka ay ka joogto tartamada ay ciyaareyso madrid waxaa loo dhiibay santiego solari oo ahaa tobabarii hogaaminayay kooxda madrid b sidaas darteeda hadda xoogaa waxay u muuqataa inay soo laabatay caawase waxay mari doonaan mid ka mida tijaabooyinka ugu adag ee lagu ogaan doono awooda iyo khibradda iyo tayada iyo sida uu sayeego santulari rabo inuu u hogaamiyo kooxda kubada cagta ee madridmara ama ay u martiyaan kooxda dhibka badan ee layihaahdo saltatavigo kooxda saltatavigo waa kooxaha heerka dhexe ee horyaalka spain ee la liiga inta badan la xifaaltama barcelona ama kooxda madrid sidaas darteeda kulammadii ugu dambeeyey ee dalare iyo kulankii champions liiga intaas laguma xisaabin doono abooda real madrid ee waxaa lagu ogaan doonaa markay caaba ka badiyaan afar ama seddex ama guul un ay ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee saltatavigo saltatavigo ma ahan koox dabyar shidaysa sidaas darteeda tobabare santiego solari oo inta badan ka faa-ideysanaya hadda ciyaartooyda daayarada sida xidiga layihahdo faninkias yes, junor oo fursad fiican la siiyey waxay u muuqataa inuu ka faa'ideysan doono marxalada ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee madrid iyo sidoo kale qaar ka mid a ciyaartooydeeda sidaas darteeda waxaan ogaan doonaa caawa ciyaarta madrid iyo saltavigo inay tahay ciyaarta ugu dhibka badan ugu tijaabada adag ee kooxda kubadda cagta madrid tobabaraheedii ku meelgaarka ee santiego solari uu mari doono haddii kulankaas uu badiyo cadaadiska waa uu ka degi doonaa waxaana loo arki doonaa inuu yahay sidaanka cusub ee kooxda kubadda cagta madrid maadaama real madrid markeedii horeba sidaan ay ka keentay real madrid b caabiyan uu ahaa tobabari rafaail banatees oo shaqada laga buriyey waad ku maasantahay daawashada warbixintan folon subscribe channelka barta ciyaaraha lige dheh sheergaray asxaabtaada la wadaag mahasani